hooyo yahay iyo gabar yahay, korso gabdhahaad, jihaad baad ku jirtaa. Bal sadaqa in lagu weydiiyo, adaaba sadaqada u bixinaya ixsaan iyo wanaag. Sadaqa in lagu weydiiyo maaha, adiga wax lagugu daro wey. Adiga wax lagugu daro wey. Korso la jihaad, la dayala dhac, la rafaa, la oy, korintooda, xoolaad u weyday, la oy, la rafaad, ilinta Ilaahay waa qoraya. Rabbi baa qoraya oo xisaabi, waa janno, intaasoo guryo jannada ku leeda. Adduunkana nasri goortaas uu imaanaya, la soco. Sabir, wax yar adkaysi, wax yar adduunka waa laba maalmood. Buu Ilaahay ku leeyahay, maba isoogid baad u, Ilaahay waa kula hadlayo. Ilinta yartaa soo dhacaysa, dhac yar markay soo tiraadaba, malag baa qoraya, hoosta ka qoraya, xaqiiqo wey, ahay, oo diiwaan gelinaya. Waana lagu xisaabin doonaa, kii kaa keenayna hortaada la soo istaajin doonaa. Korso oo soco marka, waxbaha fiiri marka. Haweeney kasta oo garoob ah, ama hal la furo, ama hal laga dhinto, garoob ayaan u dirayaa fariin inay jihaad ku jirto ayaan u sheegaya. Waxba haysmiyad xumayn, waa lagaa dhintay, waa lagu furay, waa lagugu dacay. Waxbaa isdiin halka iska dhig, iska xaaq. Dhegaysa hadalka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa wey. Asaaci, fadliga wuxuu noo sheegayaa haweeneyda garoobka inaad caawisid, fadliga leedahay fiirso. Asaaci, midka haddii alla u dadaalaya calal armalati. Haweeneyda garoobta. Walmiskiini iyo miskiinka. Kalmujaahidi fii sabiilillaah ayuu la mid yahay. Waa qof caawiye garoob. Wanaag meesha taa wanaageeda ma fiiri. Qof garoob caawiye. Leanna kii dhalay ma caawinayo. Waa la furuu leeyahay. Mid furan iska badaaba. Kuwii ehelka u ahayd ee yacni ninkii ka dhintay ehelka u ahaa walaalihiis ma soo fiirinaya. Yacni ninkii ka dhintay waaba ka dhintayba nin fiican ba waa ka soo qaad uu ka dhintay. Caruur bay u dhashay. Caruurtan dad ninkaas dadkii la dhashaa adeer rayi ma lahan ma jiraan ma soo deen raadinayaan ayada la daala dhacaysa meelahaasi uurka ololkuusan yihi ilaahay inuu cadaabi doono yacni adaala waa kuwaha ku tashaday. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii haweeye garooba caawiya oo wax siiya xadiisku waa saxiix bukhaari ku qoreen iyo miskiin kalmujaahidi fii sabiilillaahi fii sabiilillaahi adoo ilaahay u shaqaynaya oo ilaahay shaqadaada raalli ka yahay baa la mid. Soo ma aragtaan wanaagga fiirsada. Fiirso midda kale xadiiska hadda aynu soo marnay ee nebigu yidhi ana wamra'atun safcaau lkhaddayn aniga iyo haweenay dhabannada haara ku yeelatay filjannati kahaatayni yowma alqiyaamati aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam jannada sidaana ku nahay maalinta qiyaamaha. Waa haweenay la furay, waa la furay, waa laga dhintay, qurux leh ahay, nafteeda ku xabistay korinta caruurteedaas, agoontaa gabdheheedaas, haweenay mansab iyo jabaal leh haddana oo raggu saago daba cararaya maysa fiirin adduunyadaas. Ninkeedii baa ka dhintay, nafteeda agoonteeda ayay ku xabistay si u koriso, markaasay ku daashay ayada qurux bay yahay, qalinjaya haweenay qurux Ilaahay u siiyahay way bedelantay. Goobankeedii haaray yeelatay, say dab ugu jirtay, say qoraxda u fadhida caano la fadhida meel kasta u shaqaynaysa u daaraysa ahay. Nabigu taas wuxuu leeyahay aniga iyo adiga jannada sidaasaan ku nahay buu leeyahay. Soo ma aragtaa maxaa kaa maqan? Alxamdulilaahi dheh, horeyna u soco ahay. Saas buu nabigu leeyahay, saasaan ku nahay aniga iyo adiga jannada. Waa haweeney garoob ah, haweeney garoob ah wey, laga dhintay, la furay, la dayacay, caruurteeda iska korsanaysa, maalinta laba shin u heeshaa, beri saddex u heeshaa, afar u heeshaa, saadama u weydayda, la daala dhacday, la murugootay, la rafatayba, isbedeshay, quruxdeeda isbedeshay ahay, da'deeda iyadoon gaarin soo degdegtay, faker iyo maaragtay say ugu jirtay orod. Rasuulku wuxuu leeyahay aniga iyo adiga jannada sidaasaa ku nahay. Rasuulka Ilaahay waa kuu bishaareeyey marka, bishaarayso maxaa yeelay ninkaad markuu dhinto balaayooyinka ka mid tah, weyna ninkeeda ka dhintay, weli nin wanaagsan duu yahay, ka dhintay masaa'ibtay ka mid tah, way sabartay marka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay tiri ahay. Guurna waa ka tagtay, waa iska daysay, intaasoo rag baa wax usoo bandhigaya, wax siin saa anaga guursan, waa iska daysay, xagga iska dhigtay. Sababtu waa maxay? Ciyaalkeeda sababto. Ogow marka, thawaab iyo ajir iyo abaalmar weyn ayaa Ilaahay agtiisa ku leedahay. Ilaahayna adduunka waa kuu helinayaa
جنة الفردوس وكنا سنزاري عروت هذا إن شاء الله بص وين وعلى القياس كريم أيات كل هذا إلهي جوكو أبور تاكسيس همارتي همرغون مرك لنا عكرة دبات ملان حتى القرب تاني يعني قرصتت حتى الكارك تاني كانوا كو عاوين أيو أو هذه يعني عروت هذا وكو عاوين أيو أو كلو كرون يدا دركت دبما لا قرصتت لكن رسول وحليه هوين داس دب كاسي تحمشي ويكسب التنين يهوليسا كدبنا وكاسا halkaasii ku guuleysatay meel ay rag badan dayaceen laakiin aad iska guursatid haddii aad qof wanaagsan iska guursatid lagu diidimayo oo kugu kaalmaynaya tarbiyada caruurtaadaas agoonta asagana niyeysanaya agoon baad kaalmaynay agoon fadliga ku jira la kaalmay ee maahan islaan aqabtay caruur ay dhashay halkaasii qaar ka fogay islaan dhashay caruur dhashay anu xamxaan ma naga dhalay maxaa ku xataa ugu yaraan dhihimayo war waa agoone agoonta wanaag baaba ku jiree niyumaabaad uga hormartid dadkaba maba dhahayo ilaahay baaba kula soo doontayba adoo gurigaadi jooga maba dhahayo meel uga fikiray ilaahay baa dadkii inkaar ku inkaar bay ragii ku dhacay maba dhahayo halkaa ma aaday beer kale ka fiirinay war ilaahay baa ku fudayn la hadda dhinaca wanaa gooyo fudayd ku fikirtay xudhay islaan aniga qaba caruur aan dhalin meel fikirin karaan iyo ilaahay aan yaba qodaa manacay hata aniga meel inaan nastaan rabaa nastaan maxaa gudahay ku daash ilaahay ku nasad intee ku daash horta aan nashati inaan nastaan rabaa oo kili guri qabo oo deganna haya caruurta ma aniga dhalay haddaan dhalayna maxaa kaaba waxaan dhalinaysay u kuriya markaas isbedelay haweeney qurux badnayd ee maaragtay hadii la kuranayo garoobta ninkii ka dhintay ee caruurta la daala dhacsay ayuu siray waa been u sheegay wax anaa kula kuriya ma caruurta yiri weeye abood bana haa been ninkii markii kor waxa la arkay mugta baahan yihiin way isdhul geeyaan dacayda daadinaya hadu markii maaragtay hawsha xaqiiqadu imaatana sheegada wasii xoonaya laana loo maalmood iyo afar maalmood bay ahayd waxooday markaa haweeneydan quruxda leh ee wanaagsan uu dhadhamiyey caruurtan maxay tahay way isbedelayaan ninkiiba ma ahan bashara ninkii shalay jilbaha kugu fariisanaya oo maaragtay hadii alla kuna ku dhahaya caruurta yidhi weeye in hadii alla kuranaya aniga wallahi caruurtan ma fiican caruurtaydi ma aha meel laygama mara kii shalay koyay maba ahanba waa mid kale awey mid kale weeye xataa ma dhahay agoon miskiina weeye bal kaalmee agoon waaba wanaag iska daa kuwa dhashayba haba dhalin baa daarti kuwan baaba ka fiican ay jirba adduunka akhira caruurleysa maxaa kaa qusay adduunkana balaayada ku nooshahay ma dhahaya ma fikir meel wanaagsa ka fikiri maya marka nin wanaagsa haddaad hesha iska guursa lagu diidimayo laakiin haddana caruurtaad u hiilisid ragga maanta joogana aad qiyaasid hawshooda siday u halisan tahay waa muhiim taas haddaad ninka u baahan tahay yani haddaad xoola la-aan ku hayso inuu kugu taageero isagoo xoola haddu hayo inuu kugu taageero daarjido iyadoo laftarkeeda waa laga yaabaa dee inaad halkaa fiirisa laakiin ama dhinaca ka naftaad u cabsatid waa haweeneyn waxaa la yidhahdaa kuma kaaftonto ilaa nin mooyaane nin difaaca nin looga cabsado haddii alla kuran yahay oo qaba ama walaalkeed inuu jira mooyaane haddii haweeneyn aan la qabin balaaya dhuma soo handadaysa cawaanoo dhan iyo colol uusoo dhan basaa u fiirsanaysa wareego karoobe waa khatare wallahi bal waa culus leh ayaay waa midaan mudulka ilahay ka qaadaya laakiin hadduu ninku qabo kuwo badan caliyado dib bay ulaqayaa ama nin ku ilaalsanayo oo dib bay caliyado ulaqayaa marka haddii sidaasaad ka cabsanayso fitnadaas iyo balaayadaas iyo haddii alla kuuraya nimanka inaa kusoo daandaansada ama dhibaato oo xataa isleeda ninkaad guursanaysa xoolo kama rabtida alaaba xoola haysta laakiin nin un nin baa ku qaba ha la yidhaahdo ceebtaada iyo waxa u baahbaahantaa marmar iskaga asturitin bas tale taasna lagu diidimayo ha laakiin fadliga hore ugu la soco ee rasuul ilaahay ku yabohay sala allahu calayhi waalihi wasalam waxyaalo badan oo barnaamij fiican insha allah taala hawlahaas ku tacaluqana waa soo socdaan aadna u mahadsantiin baraka allahu fiikum.